gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka daadmareed ayaa waxa uu kormeer ku bixiyay qayb ka mid ah gobolkaasi isagoona u kurgeliyay xaaladda waxbarashada ee gobolkaasi. خالد أحمد محمد ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka daadmareed ee weelinaya laanta xisaabaadka iyo xubno ka mid ah kormeerada wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kormeer kala duwan isla markaasina ay ugu kurgelayaan xaaladda waxbarasho ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka daadmareed ku soo maray kormeerkan oo qaatay muddo 3 maalmood ayaa waxa intii ku guda jiray gudoomiyuhu kormeerkiisani waxa warbixinta waxbarashada uu ka dhigaystay maamulayaasha dugsiyada deegaanada uu kormeerka ku marayay waxa weeye waa gudoomiyuhu ugu horeeyay ee u hoyda magaalada Xaati Saalax ee xagga waxbarashada weeyeena gudoomiyuhu ugu soo dhaweeyeena iskuulkan ee hoos dhexe ee qolqol oo ay maanta kaaga hortahay adiga iyo xisaabaadka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka daadmareed Axmed Cismaan Maxamed ayaa intii ku guda jiray kormeerkan xaalad ogaanshaha ee ku maray dugsiyada deegaanada gobolka waxa uu ka jeedinayaa khudbada ku taxalluqay isla markaasina ku saabsan dardargelinta waxbarashada ee gobolka waxaanu ku jirnaa kormeerkii maalintii saddexaad aniga iyo kormeerka kale ee saxda xisaabaadka taas waxa ay muujinaysaa distance-ka ama fogaanshaha ay isu jiraan gobolka daadmareed iyadoo aan weli ku jirro kalabarkiisii aanu malaayo imika hadda waa ilaa hadduun baan kalabarnahay kormeerkaas oo aan ugu kuurgelayno sida ay u shaqaynayaan iskuulladu tayada macallimiinta heerka ay u marayaan waxbarashadu iyadoo ay tahay imika ay tahay sanad dugsiyeedku uu yahay bilow kormeeradani kala duwan ee gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo wafdidan uu hoggaaminaya ay muddo 3 maalmood ku galaabixinaya deegaano ka mid ah gobolka ayaa waxa uu ku soo ilaaday jawi habboon waa Khaalid Axmed Maxamed telefishinka caalamiga ee Royal TV magaalada Dowdweyne